بسم الله الرحمن الرحيم. saddexdii cabdilaahi nin odaya ayaa waxa uu dhalay saddex wiil. saddexdii wiilbana waxa uu bixiyay hal magac oo ah cabdilaahi. muddo kadib markii ay hana qaadeenna way isla ekaadeen oo rag isku da'aada ayay noqdeen, waana la kala saari waayey siday u kala da'yaraayeen. maalin maalmaha ka mid a ayay odaygii geeridii qabatay, isaga oo qaldhabaya oo indhihiisu ay cirka ku takhlan yihiin ayuu u baaqay saddexdiisii cabdilaahi. kadibna waxa uu dadkii ka ag dhowaayey xigaalkiisii kula sii dardaarmay saddex kelmadood oo ah: cabdilaahi wuu idhaxlayaa, cabdilaahina ima dhaxlayo, cabdilaahina wuu idhaxlayaa. odaygiina sidaasuu ku geeriyooday. dadkii ka ag dhowaa oo dhammi way garan waayeen cabdilaahiga aan dhaxlaynin iyo sababta aanu u dhaxlaynin. saddexda wiil laftoodiina way garan waayeen oo iyaga laftooda ayaaba isweydiiyey. kadib waxaa loo sheegay saddexdii wiil nin garyaqaana oo ku nool deegaankooda ka durugsan. waxayna isla aadeen ninkii garyaqaanka ahaa. intii ay jidka ku sii jireen ayaa waxay saddexdii cabdilaahi la kulmeen nin reer miyi ah oo awrkiisii oo ka hallaabay raadcaynaya. waxa uuna ku yidhi, ma aragteen wax awr meelahan daaqaya? waxayna ugu jawaabeen maya. kadib ninkii wuu ka dhaqaaqay. haddii uu dhowr tallaabo qaadayba waxaa ka daba yeedhay cabdilaahi ka mid a cabdilaahiyadii. waxa uuna ku yidhi, awrkaagu ma cawarnaa? cabdilaahigii labaad ayaa ku yidhi, awrkaagu ma dib la'aa? cabdilaahigii saddexaadna waxa uu ku yidhi, awrkaagu hays ma lahaa? ninkii wuu farxay, waxa uuna dhahday inay awrkiisii arkeen. kadib inta uu soo booday ayuu ku yidhi, warin maadarayaal waa isagii iyo xaggaad ku aragteen? kadib waxay ku yidhaahdeen, wallaahi maanaan arag. ninkii wuu xanaaqay oo wuu dhirfay. waxa uuna go'aansaday inuu nimankan garyaqaanka u geeyo. iyaguna way ku aqbaleen oo waxayba yidhaahdeen, annagaaba kusii aadanayn garyaqaanka. sidii ayayna garyaqaankiisula aadeen. markii ay garyaqaankiisa soo hortaageen ayuu ninkii dacwaddiisii gudbiyey. waxa uu ku yidhi, mudane garyaqaan, nimankan waxaan u tuhunsanahay awr aan leeyahay oo iga hallaabay. awrkaasna astaamihiisii oo idibilan ayay sheegeen. haddana way ka dhaarteen oo waxay yidhaahdeen maanaan arag. garyaqaankii waxa uu ku yidhi cabdilaahigii koowaad ee yidhi awrkaagu ma cawarnaa, xaggaad ku aragtay awrka cawarnaantiisa? waxa uuna ugu jawaabay si murtiyeysan oo waxa uu ku yidhi, awrka waxaan arkay raadkiisa. kadib dhirta hal dacal ayuunbuu ka daaqayey ee dacalka kale kama uu daaqaynin. waxaana ogaaday dacalka aanu dhirta ka daaqayn inaanu waxba ka arkayn oo uu ila'aa. sidaas ayaana ku gartay inuu awrkaasi cawarnaa. cabdilaahigii labaad ayuu garyaqaankii warsaday sababta uu ku gartay inuu awrkaasi dib la'aa. waxa uu ugu warceliyey, sida caadiga ah geelu marka uu saaloonayo dibka ayuu ruuxaa, kadibna saalada wuu firdhiyaa oo xabadiba meel ayay ku dhacdaa. balse awrka raadkiisa waxaa ka muuqatay inay saaladu hal meela ku dhacaysay oo rasoobaysay. taasina waxay caddaynaysaa dib uu ruuxo oo saalada kala firdhiya inaanu lahayn awrkaasi. cabdilaahigii saddexaad ayuu ku yidhi, war adiguna maxaad ku garatay awrkaasi inuu hays lahaa oo dhan u janjeedhay? waxa uuna ugu warceliyey, si aad u fudud baan ku gartay oo awrku marka uu ciidda tamuuxdaa dul soconayo dacalna dhulka ayuu ku yara aasmayey oo in yarba hoos u dhaadhacayay, dacalka kalena dhulka dushiisa ayuu caadi ugu sawirmayey. aniguna waxaan dhaaday awrkaas dacalka ay addimadiisu ciidda ku libdheen inuu ahaa dacalka uu u janjeedho. kadib garyaqaankii ninkii waxa uu ku yidhi, war nimankani awrkaagii may arag? nimankiina waxa uu la yaabay murtidooda. kadib iyagii ayaa ku yidhi, adiga laftaada ayaanu kuu soconnay garyaqaan. garyaqaankii wuu soo dhoweeyey, waxa uuna weydiiyey arrintooda. iyaguna way u warrameen oo waxay ku yidhaahdeen, aabbahayo saddexdayadanba waxa uu noo bixiyey cabdilaahiyo. markii uu qaldhabayeyna waxa uu noo sheegay mid naga mid ah inaanu dhaxlaynin, kaasna annaga iyo sokeeyahayagii toona garan mayno. sidaa aawadeed ayaanu kuugu nimi inaadna kala xukunto. garyaqaankani waxa uu arkay arrinkani inuu ka wan yahay arrin hal fadhi lagu dhammayn karo. waxa uuna u sheegay saddexdii cabdilaahi inay caawa isaga martuu yihiin. kadib waxa uu geeyey gurigiisii. markii ay guriga galeenba waxa ay dhaadeen in ay iliindhaindhaynayso oo basaasuu dusha kala socdo. kadib mid ka mid a ayaa ku yidhi labadii kale, war isilaaliya, isha ayaa laynagu hayaaye. habeennimadkii waxaa lagu marti sooray cunto ka kooban hilib iyo kimis. markii ay u holladeen ee hilibkii tiigsadeenna cabdilaahigii koowaad ayaa ku yidhi, war iska ilaaliya, hilibkani waa hilib ey ee maaha hilib adhiye. cabdilaahigii labaadna waxa uu yidhi, kimistan laynoo keenayna gabadh uurle ayaa dubtay.
cabdilaahigii saddexaadna waxa uu yidhi garyaqaankayna kala xukumaya waa wacal subaxii markii ay garyaqaankii hor yimaadeen ayuu ilan waa nin basaas u diray oo dusha kala socday arrimahoodii saddexda mid waliba soo jeedintii uu soo jeediyey weydiiyey cabdilaahigii koowaad waxa uu ku yidhi maxaad ku garatay in hilibkani uu hilib ee yahay waxa uuna ugu warceliyey xoolaheenna caadigaa lafta waxaa ku xigay hilibkana waxaa dusha ka saaran baruurta laakiinse dugaagga oo eydu ay ka mid tahay lafta waxaa ku xiga baruurta hilibkuna wuu ugu sarreeyaa sidaa awgeed ayaan ku gartay inuu hilibkani yahay hilib eeyaad kadib waxaa loo yeedhay ninkii qaabilsanaa martisooridda waxaana la weydiiyey neefka uu qalay wuxuu ahaa waxa uuna ugu jawaabay in adhigii lasoo meericinayey oo aanu hore u iman kadibna uu dhaaday in adhigu uu soo habsaamayo martiduna ay gaajoonayso kadibna ey yar oo xaafadda joogay uu u gowracay cabdilaahigii labaad ayaa la warsaday maxaad ku garatay kimista gabadha dubtay inay uur leedahay waxa uu yidhi si yaroo fudud ayaan ku ogaaday oo gabadhu marka ay uur leedahay intay kadaloob u soo fadhiisato kuma foorarsan karto daawaha ee dacal inta ay u fadhiisato ayay dhamacdana dacalka shishiisiga riixdaa oo dubtaa kadib badanaaba kimista ay dubtay dhanka ay dhamacda ku badan tahayna aad ayay uga shaaxidaa uga bislaataa dhanka iyada soo xigta ee ay dhamacda ka durkisayna kama shaaxido sidaas ayaan ku gartay inay gabadha kimista dubtayna gabadh uur la tahay garyaqaankii waxa uu diray cid soo ogaatay gabadha kimista dubtay waxaana la sheegay inay tahay gabadh sidkeedii go'ay kii saddexaad ayuu ku yidhi war adiguna maxaad ku gartay inaan garac ahay waxa uu ku yidhi wax aad u sahlan ayaan ku gartay inaad garac tahay oo dhaqanka iyo caadada carabeed kuma jirto ninku inuu basaaso oo indheendheeyo martidiisa adiguna qofna basaaso ayaad naga soo daba dirtay sidaa awgeed ayaan ku ogaaday inaad tahay garac garyaqaankii inta uu hooyadii u tegey ayuu ku yidhi hooyo xaqiiqada ii sheego yay dhalay hooyadiina waxa ay u caddaysay inuu ninkan yahay ibnu xaaraan kadib garyaqaankii inta uu ku soo noqday golihii ayuu xukunkii riday waxa uuna xukumay in cabdilaahigii isaga garaca ku sheegay aanu dhexlaynin odayga markii sababtii la weydiiyeyna waxa uu ugu warceliyey qofka garaca qof garaca oo kale ayuunbaa garta kadib saddexdii cabdilaahi dib ayay isugula soo noqdeen deegaankoodii hooyadoodna way weydiiyeen hooyadoodna arrinkii oo dhan ayay uga sheekeeyeen kadibna hooyadood waxa ay ku tidhi saddexdiina mid ka mida ayuu aabbihiin ka soo qaaday masaajid salaad subax la hor dhigay kadib idinkoo daragadda saaran oo yaryar ayaad isku qasanteen oo laydinkala garan waayey sidaas ayaannu saddexdiinniba idinku korsannay daawade waad arki kartaa inta murti iyo xikmad iyo fiiro iyo indheergaradnimo meeshaa iska daba dhacday ilaahayna caqliga waxa uu inoo siiyey inaynu wax ku kala garanno oo si murtiyeysan u adeegsanno halka taa beddelkeeda aynu maanta maalaayacniga iyo waxba waxa ay ka liitaan wakhtigeenna iyo caqligeennaba ku bixinno ee nolosheenna ku khasaarayno daawade fiiro badnaanta iyo indheergaradnimadu aad ayay nolosha muhiim ugu tahay haddii kale bohol kasta oo lagu hadoodilaba waad ku hoobanaysaa